bismillaahi wa kafa asalaamu ullahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan arooryo suuban subax wanaagsan rabbigii ina soo gaarsiiyey baa ku mahadsan amniga ayaan ka hadli doonnaa <laughs> villa soomaaliya xalay <laughs> toole <laughs> madaxweynihii ma arkaysa w ka soo cararay sidaad og tihiin amni darro dalkaoo dhan way ka jirtaa guud ahaan gaar ahaan caasimadda way ka jirtaa laakiin meeshii ugu amri amniga roonayd eevilla soomaaliya ayaa xalay toole madaxweyne u ka soo cararay qodobkaas isaga ah waxaa sababay amni darrada sababta madaxweyneha usoo cararay waa laxam baan saari doonaa balse laakiin amni darrada keliya kuma eka soomaaliya hadda waxaa weeye great britain ayaa macneheid tan ay ka dhacayso waad u jeedaan e mawjado rabshada wata oo nacayb ah oo unsurinimo ah ayaa ka jira ngriska ngirsa markala yiadna ddad farabadan baa ku nool ajnabia yodada dalk dasay laakiin adee ajnabi walba haku noolaado anagajnbinahay adaa somalibasinahay mslinimada iyo madogamaraga iad ra dadka afkeena fahmaya mrwnooga war badanyihiin ngaawaaaku briak b ayaa saridomguud aaan mjadan socotaa may ingiriis keliya ku eg tahay siday u saamayn kartaa wadamada kale ee yurub iyo weliba galbeedka ingiriiska tusaalooyinkay ka qaataan ka reer yurub maraykan iyo ingiriis labadaasi dal baa wadamada ma arkayse waxay sameeyaan lagu daysada marka runta loo hadlo yani wayna isku daaban yihiin hadii heesaha maraykanka uusi u dhigo sidiiba ciyaalko dhan ee reer yurub ay e, u hesysayn inta badan ingiriiskana waa lamid marka muraayada yurub ey isku fiiriso waa ingiriis iyo maraycan hadaad ogtihiin haddii kale isyeelyaal marka laga yimaado sistamka ay dejiyeenna dagaalkii markii laga adkaaday xisbiga naaziga sstmka m hadda yaalana dadkaasa wax ka dajiyay ingriis iyo marakan walow ruushka iyo mnii fransiiskana qayb ay ku leeyihiin shiinaha daraada lagu soo daray fiitada marka dadkii dagaalamay aduunka taariikhdaasi waa la garanayaa dadkii jabay waa la yaaanaa dadkii guulaystayna waa la yaqaana kuma ekaanayso keliya rabsadan janei nacaybka ah muslim nacaybkaah ay hadda ingiriisu samaynayaan kuma ekaanayso great britain oo keliah waxaa jiri doona mtat ama rteni iskuday wadamo kale oo qaarada yurub ah ay isu dayi doonaan oo mrksei muraayad ay ka dhiganayeen dalka ingiriiska eurubto dhan way saamaynaysaa haddii ingiriiska ay gilgilatay wadamada kalena stanbay bay ku jiraan ajanabigooda hadaba isla ingiriiskan unoqonayna masaajidada ayaa lasoo weeraray sidaad u jeedaan oo waxaa weye e, ajanabiga anagaa issaarna -sa hadda xogo e, m dadka waxaan dhahnaa e, afrikaanka ah kani waa soomaali kani waa etobiyan kani waa nigerian waxaas iyaguma qoran sidoo kale xitaa dadka bakistaniyiinta iyo bangaladeshka iyo hindida wixii tima mado madow, madow baa loo yaqaanaa wixii tima bluug leh oo timaha irishka bolondiga leh waxay u yaqaanaan dadka timaha madow in kaise, aane, ahain, Or, toh, insuriye, keada, Sunaak, ay maarkayse dhalad aanay ahayn yurub ah horta cunsuriyada laguu sheegaya asalkeeda waa sidaasi ra-iisal wasaarihi ingiriiska sunaag ninka la yidhaahdo hindiya u dhashay waa ninkii dalka kasoo taliyey ayaa ajanabi loo yaqaanaa maxaa yeela asalkiisi uma dhalanin dalkan wuuu kasoo jeeda dal kale mwjadahan markaa waxay galaafanayaan m ajanabiga oo dhan soomaalida maadaama somaalia afkaaan ku hadlayna soomaalidaayfahmayso ajanabiga kalena loo turjumi karo oo jnbi ah great britain yo rb ohan inayfejinaaan iaw akin dal marti aad ku tahay oo qaxooti aadku tahay baabor aad ama ha qaadanin todobaatan milyan ah lagaaga badan yahay boqolkiiba manihi dhibix intaas aa noqonaysid yanii way adag tahay haddii lagu soo hujuumo sidaad isu difaaci kartid booliiskiibaa la jiiraya dhaawacyo ayaa booliiskii loo gaystay sidaad aragteen maarkayse manihii masaajidadii ayaa lagu owdmay masaajidadiiya lasoo weeraray maarkayse goobo fara badan baa maarkayse laysku farasaaray xisbigaan mara yani nimankaan cunsuriinta ah awel jaaniskooda uu yaraa arunta aqoonyahan muxsin xabiibow dal aadan lahayn waa dareenku joog marka laleeyahay boqol basboor qaado ajd marse m sida weriye caana ah soomali ah oan aragnay oo somalilan kasoo jeed oo markdabesagooywat arortiilasoo sawiray oo kale ama iyaga iska dhigdhig ama dhaqankaaga ka tag ama daqankaaga aado markse adigu mar walba waxaa tahay ajnimarbahad mrsemeesaas asaada kasoo jeedi haddaan soo ururiyo marka booliiskayaa la dhaawacayaan ku dhahay waa la soo jiiray goobihii cibaadada oo weliba lagu hareeraysan yahay oo booliis ay ilaalinayaan ayaa la soo jabsanayaa dadka kushiinady ku xaroodeen ajanabigaah gaar ahaan dadka muslimka ah waayo maskuladdan xaggey ka soo bilaabantay muskuuladdan horta labada kun saddex iyo tobankii bililiqaa ka dhacday ingiriiska taariikhda ama sooyaalka sida uu sheegayo haddana man waa mar labaad mawjadihii oo kala socda lakin waxaad mooda hadda ina ka xoogaysteen sababtana waan ku sheegaya xisbi man cunsuri ahaa oo maaresemreject la siiyey ama diidme la siiyey in maarkse isbiyada dalka u kamid ka noqdo dalka ingiriiska ayaa magacii badeshay kiibaa magac markuu badshay lison buu helay waxbuu ku guuleystay siyaaadii usoo dhexgalay dhaarta marka meeshaasa ka bilaabatay manihi arrimaha dibadda waxaa jooga nin ajanebi ah markayse ma yeelayno markayse madow baa loo dhiibay ra'iisal wasaarihii hore ajanebi weeye hindi weye annagooinoo dhamaatay dalkii waa lala wareegay yacni dadka cunsuriyiinta ah waxay siyaasadeeyeen barnaamijkaasi u fiirsayaanii barnaamijkaasi ayay siyaasad ka dhigteen dalkii waana lagala wareegay maxaa marka dhacay nin dadaa la dilaa layidhidad caruuro iyo dumar mi ay ku jiraan ayaa la dilaalyi yaa dilayha laysma weydiinin jornaalka si qaldan loogu soo qoray mediyaha waad ogtihiin waxaa la yidhi muslimiintaa dishay aduunka friya adduunka maxkamada hadda macnii ka furan oo dimuqraadyadda leh ayaa xataa ma arkaysa bulshadooda sidaas loo marin habaabinaya maxaa ka dhashay marka ignetion dabbaa ka dhashay debkii ka dhashay marka si qaldan hadoo muslin ma dilin incae hadii ataa maarks dilkaas daca dilkwaa dembi hadii qof muslin w dilay ataa makse qofka muslimka ah wuxuu ka mid noqonaya dadka britain ku nool sida dadka kale dembi a u galaan ayunbay ahayd in ma axkamad loo soo taago oo loga gooy akin muslimint oo a in collect punishment lagu sameey maaha hadii ma sí arkayse hal qof uu dembi galo dembiga ilmihiis inuu sameyo walidkiis isam isaga kliya inu sameyy watabtimri aaaad somaalia gaa aniska socota ayaam loo dili nibaa lska dili rofr datar marka manhi sharcu qaabaad ay war qofkan muslim ha noqdo ama crista dama budi ha noqdo hadii dembi u dhacodalka waa yala carc dastuurbl qofkii qof dqofkii dembi qof kale ka gala sharci qabtaaba loo samaystayba diintu doona ha yeesho jagadu doona ha hayo man faqiir ha noqdo taajir ha noqdo haweeney ha noqdo ha noqoto ama ma arkayse nin ha noqdo lab iyo dadiga aduunka kunool wax saddemanaqaano marka yani sharcigii dalka yaalay baa laga guuray nimankan hadda man cunsuriyiinta ah oo manihi wax baagsanayo oo gubayo oo billaqaysanaya sharcigii qaabaadka anaga aan ku dhaqmaynay baawuur maana laga qabsaday ha anagana sodonaan u qabsanayna sidii halmaana laga dilay tobanaan u dilayna sidii oo kala way marka macnihii orta hadda muslimiinta waxba ma dilinba laakiin ataa hadduu qof muslimaa dilay muslimiinto dhan in loo cadaabo mahan maxaa yeelay ma arkayse nin kristana wax dili kara

haddii ma arkayse qof kristan ah kascadubamawu geysto waxaa laleeyahay wayar ycology miskaxda looga jiray dhaktarha loo diro waa loo iilda joaada mda sidaasaaka barana tabtaas waaaku dhama somaaliagudaheeda ga ata sidaasaaiskula daa adii tusaaaidigilmrinamadnwaag a dibaata u geysto amadirta koonfurta a sharciga uu qabanaya laakiin haddii ma arkayse habargidir ama abgaal ama maarkayse dadkan kale ay dhibaata geystaan waxaa weeye waa loo qiildayayaa waxaa la leyahay waxyarbuu xanuunsanaa waxbaa ka qaldanaa islaantiisaa xumaysay nika naagtiisaa saas a makiilaa loo raadinaya marka orta great britain ignetionk waxa hadda soo taabtay waxaaweeye niman af aan lahayn oo maarkase siyaasada mani laga xiray ayaa hadda siyaasadii ku qalin daartay oo cunsuriyiin ahaa magacii intaay badasheen ayay kasoo muuqdeen siyaaadii ignetionkana waxay ka bilaabeen meeshaas warbixin kaldanaa lasoo gudbiyey warbixintaasi kaldan waxaa lagu soo tra turay social mediaha waxaa la yiri muwaadiniin ingriis ah ayaa waxaa dilay dad muslimiin ah mana dilin oo waxaa dilay xataa qof cristan ah ayaa dilay maarkase i africa kasoo jeeda sida maarks jaraadada kara marka slkii laakiin uma jeedaan kii wax dilay oo kiristanka ahaa macne dilka sameeyey lama arko shabeel marka ilmahaaga ma arkayse geelaa ku joog joogsaday geel ma ahane aribaa ku joogjoogsaday soomaaliduna waxay tirahdaa qof loo dan leeyahay darajo kuma daaho rabshadahan maxaa u sal oo kale waxaa u sal ah sicir bararka adduunka woo wixii aqoonyahanada meeshaan ka hadlayay ay sheegaayeen sayid cabdiraxmaan uu ka mid yahay dhnow thenextiyearitinfiyear konton sano gudaheeda dunida inay sidaan ahaandoonto ilaaha baa naga og laakiin <laughs> waxaa la saadaalinayaa tobanka sano labaatan sano gudahooda qaaradda yurub iyo america macnihi in lays cuni doono sababtay taay dadkan waxay dhihi jireen boqol sano waxaan cuni laan waan haysanaa barwaaqa soorananahay bay dhihi jireen ilaahaybaa barwaaqa sooran ah ma arkaysem dembiyo badanna way galeen oo qomuluud iyo wadamo nabad ahna inta <muchas> la boobo ayaa ma arkayse dadkoodi la laayay oo lagu duulay systematic cashuurihii marka <muchas> macnihii waxaan raba inaan caddeeyo waxaa weeye dadkaan haddii roti ay waayaan subaxii rodi ay cunaan hadday waayaan control ma jiraayo amni ma jiraayo booriisaa wax ilaaliyo iyo milatariya wax ilaaliyo iyo waa inta macnihii qof walba roti uu haysto waayo haddaan roti ku dhaho waaad macalinka logyd arkysa dabaqyada ku jira mroti u dagaalamayaan war adduunka roti ayaa loo dagaalamaa brea aa lahaa ub dadk waay ku ducaystaan rotygii laalaa roamnndiintay aaminsayia ku duystaan laakiin saxmadaa lagu dhigaa re digaa markarog wax yar kule yahay n hadii hacabka waayo roote haduu waayo waa layska <laughs> hor imaanayaa alore marka kaasadii la dhahayay boqol sano barwaaqana norway oo kale markii coronaa uu yimaaday within one two year ayay cabaadeen dadkii waxay yidhahdeen boqol sano waxaan cunno waan haysana haddii adduunkao dhan gaajo ay ka dhacdo markayse barwaaqa sooraanahay wy sanad ama labo sano gudaoodaoronhii waati aygilgilatay wadamada kaleo dhan waa sidoo kale waaya shaqa la'aan baa dhacday shirkadihii qaar baa xirmay dagaalkii ruushka markuu dhacayna macni tamartii lagu shaqaynayo warshadihii albaabada la ysugu dhuftay dadkii qaxootiga ahaa iskaba dhaaf dadkii u dhashay dalka ayaa nolosha ciriiri ku noqotay maxaa yeele qofkaan shaqu aadaayo cashuurta dhiibaaya oo dadka qaxootiga ah wax looga goynayo oo lagu noolaynayo soo ma ahan welfereka haddii qofkii muwaadinka dalka u dhashay shaqadii uu gabay isagii yurubna ogow yurubna sida africa maaha afrika aniga qoyskayga waa ku noolaan kartaa macnihi haddii beerta ii baxdo soomaaliya bakaarta aan duugto macnii labaatan qoys toban qoys intay ugu soo qaxaan way ila noolaan karaan gacantan wax wada gashanayna waa wada cunayna inaan shaqeeyo muhiim maahan beerta hadbay mar ii baxdo lixdii bilood ama afartii bilood saddexdii bilood mar adbal siday tahay macnihi badarkaasi baxaan ku noolaan karnaa xoolahaan lisan karnaa qalan karnaa ma arkayse macnihii yacni sokor oo suuqa aan kasoo gadanay keliyaan u baahana iyo saliiddana xoolaan ka samaysan karnaa sidaas ma aha dadkan dadkan kaadida iyo xaarka xata way isku darsadeen haddii korontada ay maqnaato afar iyo labaatan saacadood malaayiin baa hasaaraysa ama balaayiin baa khasaaraysa frinjeera istaagay oo ma arkayse cunto wax lagu karsado mary oo ma arkayse mani gaasta ama electricitygan noloshaoo dhan hadduu qabow jiran waaba la baktin wixii oo dhan electronig ay noqdeen dukaamadaasi shanta hadii la xiro meel la aada maleh lakiin soomaaliya kun dukaan hadi la xiro ma arks beerta agooya adaadaysaa beerta baydhaba bonkaadsa beertaada wa kasoo goosanaysa ons anagoo dagaalamayna meel walba aau sa africana waa sidoo kale africa waa ye waa isu furantahay inbadanaa biyaha meel laga cabi waa wadadoog duurkaas intaa geshid xaywaanbaa soo qabsan deeraa soo qabsan waa cuni kartaaaiin

qofka ugu badan laba bil saddex bil kabadan ismahayn karo waa inuu meel ku tiirsanaada mushaar waa inuu helaa ama dowlada ha caawiso ammehekis jijihmud kooban laakin sida afriamaaha markawxaaula jeedaa dadka taxliiliyey waxay tilmaameen baahida ayaa u sababa iyaduna soo food leh oo bangiyadiibaa bankrabs ku dhacay dhaqaalihiibaa degay id ku dhacay sidoo kale ma arkayse macnihii e gaajaa soo muuqata eeb jeeb xanuunbaa soo muuqda dadkaana faqriga indhaha loo saaray inta badan waxaa weye dadka adduunyada adduunyada yidhi rasuulkaa yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalam wuxuu yidhi haddii cawada waxaad haysatd waxaad luqmad afka aa gelisid aa haysatid meel ammaana aad joogtid oo dhabarka aad dhigtid adduunya waa lagu dhammaystiray rabbigaaga caabud niyow annagana anagoo cunto haysano oo man bil waxaan cuni lahay shan bil ayaan marsm dad u dilansbaro udigan mimannaga tgay marka yani qofka hadii yani maxaan cunaa maxaa la cunaa aduny adduunya keliya u yihaado rasuulku wuxuu yidhi faqriga labada indhooda loo saaraa wixii loo qoray ka badann ma helaayo hadii qofka markase air iyo qabriga daqiiqad walba uu ku fekero calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunku waa loosoo laalaabaa maarkayse kurbo oo dhan waxaa wey waa laga kaafiyaa man nolol xasila la siiya nacaad leh qalbiga waa sacaadada dadkaan iyagoo marka akounki buuxa baahi labada kun saddexi labaatanka labada kun iyo sodonkandhilaha baahi laga yaaba inay dhacdo ama aysan dhicin ayay marsusii dilaya earyimd ankisu buuxa xarigu xiran sdaldalaya inta maalin ilaah keena isdaldsha sooaalada aan lagu soo qorin rabigaa og tareenada isudhiga hada aownkooda eber ma ah qaarkood qaarkood lacagay leeyihiin qaar waxaad arkaysaa maarkse bishii ku xisaabtamoabo boqoo ku qoukuikuu a kun oo sdila adigana waxaa laga yaabaa mrsanadkii inaadan helin toankun oo dolar marka walaalayaal maarkse orta m baahidaasna sal way ku leedahay su-aal baankuweydiinaamarka qofka muwaadinka ah ee u dhashay wadanka aad joogtid waa qaarada yurubaan ka hadlayna hadii shaqa la-aani ay ku dhacdo shaqa la'aan hadday ku dhacdo adiga oo qaxooti ah baasaboor qaado ama ha qaadanin oo ma arkayse macnihii haddii shaqooyinka la tago citizanka ayaa lambarkow ah qofka citizanka ah laba qof oo shahaado haysata soomaalidu inay ogaato waa arrinkaas laba qof oo shahaado haysta adiga iyo qofka dalkaa u dhashay isku shahaada haddaad haysataan mudnaanta waxaa iskale ninka dalkaasi u dhasha hort taas inaa ogaatid wa cagsiga annaga dalkeenna qofka ma muwaadinka ah iyo qofka ajanebiga ajnebigaa mudnaan la siiyaa sidaa adduunka uma shaqeeyo fest waxaa mudnaanta iskale qofka mai dalka u dhashay hadii qofka dalka u dhashay shaqo uu helo markaa iskadib booskii banaanaadaa leedahay sida caamka ah waay marka macnii hadii ajanebi aad tahay yacni muwaadinkii dalka u dhashay baasaboortkaad doontid haddii isaga shaqa la'aan u noqdo abadan adiga shaqa ma helays haddii shaqooyinka ay soo yaraadaanna idinkoo meel ka wada shaqaynaya horta qofka ajanabiga ah ayaa marka hore baxaaya si kan dalka u dhashay uuu noolaan karo oo irsaaqad uu heli karo kirada u isaga dhiibi karo caafimaadka u isaga dhiibi karo caruurtiisi iyo qoyskiisi yalaare marka kii shaqeeyey wuba shaqeeyey kaan shaqaynin oo isaguna maarkaysemai cayr la siiyo ama kii shaqaynayay boqol kiiba konton oo laay ajnabiga hadlya walaal hadii ninkii dalka u dhashay shaqala'aan uu soo noqday isagii kaalmo uu ka rabo dowladda oo rootigiisi u biqaayo qofka ajnabiga mxuu noqona qofkaas maanta adii shiid uu noqdo dalka u dhashay beritol uu noqdo saa dambe uu noqdo oo mlaga yaabo xataa diin inusanlahayn amam iman aanu lahayn haddana la yidhi ma arkayse muslim <muchos> baa ku dily madowbaa ku dilay oomn kowkaaga siiyey middi kugu dilay ama sidaa kugu yeelay jornaalka lagu soo qoro muxuu dareemaya madowgiina dukaamo meesha uu kuleeyahay ama ajanabiga dukaamo kala kacsan oo ma rkayse wax walba lagu iibiyo subermarkedyo markase nabadooda masaajidadooda marsemuslimkaisagoowamaqof ad imaanltukanayo imaanaisagoo wax yar haysto iska nuuraya

journaal hadii waxaas lagu soo dhigo muslim baa dilay cunuggaaga isagoo shaqa la'aana dalka u dhashay macni jeeb xanuun uu dareemaayo manii isku iimaan aydan ahayn qofkaan ajanabiga da yaa o masaajiis yaa yaa cunugaagi dila d lawar xu samana muxuu samayn karaa oo haddana mani midabtakoor midabkiina aysan isku midab ahayn midabka waa laisu dila aduunyada

masaajidada <missajadadu> waxay ku areeraysan yihiin goobaha balayska ay ku hareereysan yihiin waa la yaabay saacadhii lasoo dhaafay wxi ka dhacay gret britain nimanku maarkayseyoga abaabulan cunsuriyiintaah ayuunbay xaafadan bud ay kasoo leeyihiin way soo hujuumayaan masaajidaday dadku xilaayaan goobaha ganacsiga boobka dhacay rabshadaha waxay arkaan gacanta ay marinayaan haddii markaado soomaaliya oo iska sii socda ama xijaaban ama amiis wato ama caadi ah mawjadaasi kaa hor timaado y ka dhawi riinaa noonaysaa agu dilayaa qof lagula xisaabtamayanadaga xirxir adiga todobaatan milyan maad alu heshaa dowlada inta ay waxalinayso waa inta nabad ay jirto laakin hadii bahasha faraa ay ka baxdo waaba kuu sheega hadii baahi ay timaaddo dowlad ammaan ma sugi karto y dowladaha ma beeraha aan lahayn dhaqaalaha iyagaa kaba sicirka ilaahaybaa gooye rasuulkau diida lakinyagaagoo intay waddamadan <ancien> africa iyo aasiya beero ay ka kiraystaan ay qamadi ku beeraan oo galey ku beeraan dowladaha waaya qaar ayay maraakiib ku qaadaan diyaarada ku qaadaan si dadka rootiga aan u weynin oo qiimahana sicir barr aan u dhicin arrintaas soomalida waa uga faa'iidaynaya yacnii dowladda cunto ku filan ma haysato tusaal ahaan raashiinkana inuu kaco lama rabo hadduu kaco dadkayaa baahanaya dad hadduu bahdana amnigii evr somaaha mabiasi dadka ma sicir bararka jiraa loo xakameeyo tusaaleahaan kiilada burka ah haddii la siinaayo laba dollar si saddex dolar aanay u noqonin oo qof walba gurigiisii mushaarka aanay u taabanin dowladu way baxaysaa waxay u tegaysaa wadan ka mid wadamada africa oo beeraha dhulka leh ama waxay u tegaysa wadan ka mid wadamada aasiya waxay leedahay dhul iga krey dowlad ahaan dowlad baa gacan weyn dhulbay kiraysanaysaa cagafyay keensanaysaa markaasaa marka waxay ku beeraysaa e rootigii waa sareynta ama kamadiga sida ma arkayse gelayda misagada ayay beeranaysaa markaas kadib beerta wixii ka soo ga ah waa lasoo qaadayaa maraakiib baa la soo saarayaa dalkeeday keensanaysaa